baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo arbacaa 24 bisha 12aad 2014 codka kalsoonida siiyay ra'iisul wasaaraha cusub Umar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Fadhiga baarlamaanka ee maanta lagu ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 224 xildhibaan. Waxaa codka siiyay 218 mudane, mana jirin cid ka soo horjeesatay ansixinta ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari ayaa lix xildhibaan oo xilliga codbixinta dibadda ka joogay baarlamaanka ku tiriyey inay ka aamuseen codbixinta. Ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid ayaa looga fadhiyaa inuu dhowaan ku dhawaaqo golahiisa wasiirada, taa oo uu ku mudan doono mucaaradad aad u badan ama taageero weyn oo lama filaan ah. Umar Cabdirashiid waxaa u furan laba arrimood. Waa midda hore ee inuu ka soo xulo golihiisa wasiirada golaha baarlamaanka Soomaaliya, taa oo qasab ka dhigaysa haddii uu doorto inuu ka soo xulo golaha baarlamaanka inuu ku soo daro labadii qaybood ee kala taageersanaa ra'iisul wasaarihii xilka ka tegay iyo madaxweynaha, una soo dhiso dowlad wadaag ah oo ka kooban labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafadka, taa oo noqon doonta mid mar walba u taagan mucaarad iyo dagaal aan dhammaan. Waxaa kale oo intaas u dheer in aysan mudanayaasha baarlamaanku la xisaabtamin dowladda, maadaama laba nin oo ka wada tirsan dowladda, ninna wasiir yahay ninna xildhibaan yahay, aysan sahlanayn inay wada xisaabtamaan, islamarkaasna ah laba nin oo ka wada tirsan baarlamaanka oo saaxiib ah. Waxaa kale oo la fili karaa sidii hore u dhacday khilaafka aan dhammaan ee madaxda Soomaaliya markii uu bilowdo mar kale in wasiirro ka tirsan dowladdiisa ay ugu baaqaan ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo ama ay ka keenaan mooshin uu xilka uga degayo, taa oo marar badan dhacday. Goodax waxa uu ahaa wasiir ka tirsan dowladdii Cabdiweli Sheekh Axmed. Way jirtaa walaal in aan muxuu ahaa warqad gaarsiinay annagoo oo muxuu ahaa 12 wasiir ah. Warqad aan isleenahay waana seexo oo aan prime ministerka oo na liidgaraynayay gol ahaan aan muxuu ahaa kula talinayno in maadaama hadda siyaasadii ay noocaas dhinacaas u leexatay in uu noqdo kii mataqaanaa fududeeyo oo mataqaanaa xilkan maadaama hadda aan usii shaqayn karin oo sida hadda waxyiin ay adkaatay in muxuu ahaa xal laga gaaro intii kala qaybsanaashada iyo buuqa iyo baarlamaanka iyo dunyada yacni nidaamka ay nagu arkayso uu sii socon lahaa in uu noqdo qofkii shilkaska ahaa asagu fududeeyay inuu noqdo warqadu asalkeedu intaas. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa prime ministerku uu si dhaba oo arrintaas wasiirada 12-ka aan ugu soo jeedinayno uu mataqaanaa u qaato. Xukuumaddii Saacid uu madaxda ka ahaa dadkii aadka ugu walaalaylayay in la rido waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkiisa oo Saacid ahaa qofka keli ah ee ka sarreeyey, laakiin way la dhacday markii xukuumadda la dhisayna waxa ay ku guuleysan weyday inay kursigeedii soo ceshato ama ay xubin ka noqoto golaha wasiirada. Waxaa kale oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo markii uu ku guuleystay ridida ra'iisul wasaaraha ay ku adkaatay inuu golahiisa ku soo laabto ilaa markii dambe uu dirqi ku helay wasaaraddiisa oo la kala jarjaray barkeed. Haddii ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid uu ka soo doorto xubnihiisa golaha wasiirada aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan ka mid ahayn baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu heli doonaa laba taageero. Taageerada kuwaad oo ah midda shacabka Soomaaliyeed, maadaama siyaasiyiin xiriir badan la leh shacabiga Soomaalida uu ku soo daray golihiisa wasiirada. Waxaa kaleeto uu ra'iisul wasaaruhu heli doonaa islamarkaasna caddaan doonta in beesha caalamku ay si weyn u taageerto xukuumadda ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna ra'iisul wasaaruhu ahaan doonaa mid furay albaab xirnaa. Waxaa kaleeto oo imaan doona in baarlamaanka Soomaaliya ay dib ugu soo jeestaan shaqadooda islamarkaana ay la xisaabtamaan xubnaha golaha wasiirada ee dibadda ka yimid ee ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa musuqmaasuq, laalushqaadasho iyo howlqabasho la'aan. Ilaa iyo hadda ma jiro mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dib ugu laabtay degmadii laga soo doortay, kana dhisay iskuul, elbiyood, wadooyin, goobo waxbarasho, mid caafimaad iyo goobo u dhexeeya bulshada. Wax waliba waxa ay ku xirnaan doonaan sida ra'iisul wasaaruhu ugu madax bannaanaado soo xulista golihiisa wasiirada. Haddiise la waayo madax bannaanaasho iyo xubno taya leh oo uu ku soo daro golihiisa wasiirada, waxaa imaan doona niyajab beesha caalamku ay ka niyajabto dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee aan iminka aysan niyadoodu wanaagsanayn oo iyaguna ay mar kale ku dhacdo niyajab. Umar Cabdirashiid oo uu hore u soo magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee markii ay iskhilaafeen iska casilay xilkaas,
ayaa waxa taariikhdiisa siyaasadeed ku astaysan inuu muran galiyay badda Soomaaliya isla markaasna uu hore u soo xulay wasiirro musuqmaasuq lagu asteeyay oo xataa gaaray inay iibsadaan fiisooyin oo ay sameeyeen isxambaar. Hadda ayuu haystaa Cumar Cabdirashiid inuu taariikhdiisa dib u dhiso, waana fursad u furan inuu ka faa'iidaysto fursadaas. Inkastoo ay wax waliba ku xiran yihiin madax banaanaanshiyaha uu u helo soo xulista golihiisa wasiirada. Axmed Dawaqaca, Salt Lake City, Utah.